madasha turjumaadda hoobaan oo ah madal ay ku mideysan yihiin koox dhalinyaro isla markaana shaqadeedu ugu muhiimsan ay tahay turjumaadda dhiganayaasha kala duwan ee wadamada caalamka laga isticmaalo iyadoo loo bedelayo afkeena hooyo ee soomaaliga si ay uga faa'iidaystaan in badan oo bulshada ka mid ah munaasabad lagu maamuusayo aasaaskii madasha iyo intii ay shaqaynaysay oo lagu qabtay magaalada garowe waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro haween aqoonyahanno iyo marti kale ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka loo aasaasay madasha iyo marxaladihii ay soo martay aadan salaad maxamuud oo ah madaxa maaliyadda madasha sidoo kalena ah xubin ka mid ah xubnaha aasaasiyaasha madasha madasha tarjumaadda hoobaan ee 2 sano ayaan soo wadnay ee shaqadeeda ee 2018 bishii 9aad ee 7-deedii ee ayaa fikirku mataqaanaa qof ka mid ah xubnaha madasha ka yimid ee muddo sanada waxaanu wadnay gorfeyn iyo qaabkii loo shaqayn lahaa iyo mataqaan sida ugu habboon ay u shaqayn karto madashu 2019 ee ilaahay xamdigiis bishii 9aad sanadkii hore ayaanu si toos ah shaqada madashu ay u bilaabatay waa midda aanu maanta u niri mataqaan sanad guuradii 1aad ee madasha isla markaasna daahfurkeedii isla markaana soo bandhiga wixii aanu sanadkaas qabanay intaas bay isugu jiraa munaasabaddu maalinba marka fikir bay ahayd madashu maalin waxay ahayd arrin aan ka wada doodaynay ugu dambeynna waxay noqotay runtii mu'aasaso ay ku midoobeen dad aqoonyahan ah oo bulshadeena ka mid ah si ay ugu soo afceliyaan buugaagta ama maqaalada ku qoran afafka qalaad inay afkeena u soo celiyaan waxyaalaha ugu muhiimsan oo nagu kalifay in madashaan la aasaaso waxaa ka mid ahaa kadib markaanu qiimeynay ama xubnaha madasha ku midaysan ay isla arkeen dhaliilaha ay leeyihiin dhiganayaasha la qorayo ama buugaagteenu soo bandhigayno oo runtii marba marka si dambeysa aad moodo tayadooda iyo mataqaanaa iyo aqoonta ay xambaarsan yihiin inay mataqaanaa aada u hooseeyaan taas qayb bay ka ahayd midda ugu muhiimsan waxay tahay in afkeena mataqaanaa af soomaaliga maadaama bulshada la rabo in iyaga la daweeyo in luuqadooda lagula hadlo waxay ka mid tahay marka in af soomaaligii aanu xoojino oo aanu contribution ku darsano oo mataqaanaa aqoonihii iyo ilbaxnimooyinkii iyo fikradihii mataqaanaa tognaa ee afaf kale ku qornaa inaan u soo bandhigno iyadana waxay ka mid ahayd waxyaalaha ugu muhiimsan ee nagu kalifay inaan madasha aasaasno doctor cabdinaasir warsame iyo ustaad saki rabiica oo ka mid ah aqoonyahanka soomaaliyeed oo madasha hadalla ka jeediyay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay turjumaadda waxayna bogaadiyeen shaqada muhiimka ah ee madashu hoobaan u haysa bulshadeeda dadku waa ku kala xagga hibada ilaahay isagaa qaybiya qof baa tarjumaada aad iyo aad runta ugu fiican qof baa wasad iska ah qof baa iska zero waa sida anoo kale oo iska miskiinka waxba tarjuma waxba ka garanayn marka ragga hibada leh oo iyo gabdhaha garanaya runta tarjumada ama luqooyinka aad u yaqaan oo kale aad bay u fiican tahay tarjuma xarfiyana dabcan lamama sameeyaba maarat sababta macnaha guud baa la sheegaa macnaha guud baa la sheegaa waxaan rabaa qadiyad sekeriyana tilmaamay inaan sii adkeeyo ah dadka ugu badan oo luqada af soomaaliga runtii jiritaankeeda waagii hore iyo hadda iyo mustaqbalkaba runtii dowrka fiican ka qaadan karaan ogaada waa culimmada soomaalida wey maxay culimmada soomaalidu masaajidada markay joogaan wax akhrinayaan wadamada waxaa wadanka muritaniya la mid a soomaaliya inta kole aanu daraasadan fiiriyey dad inta kitaab ka bilaaba from a to z suuratu lfaatixa ilaa suuratu rabinnaas af soomaaligood afkooda ku fasiraya ama xadiid ama aayad fili ama lugo waxay raba ha ahaato adduunyada lagama helo waa ka dhammaatay waxay qayb weyn ka qaadataa tarjumaddu in ummadii ay la wada ummadii ay hesho waayo aragnimo muddo dheer qaadatay oo bulsho kale ay soo tijaabisay iyadoo oo ummadda kalena ay uga faa'iidaysanayso iyadoo turjumaysa ama la soo wareegaysa aqoontaasi iyadoo u bedelaysa luqadeeda si ay u hesho waayo aragnimadaas iyo ilbaxnimadaas iyo dadaalkaas faraha badan ee ka yimid ummadda kale ee ku qornayd luqadda ka duwan luqadooda waxay door weyn ka qaadataa isku milanka dhaqamada kala duwan ee bulshooyinka sidoo kale waxay qayb weyn ka qaadataa in bulshooyinku ay kala faa'iidaystaan ay bulshada bulshada kale u gudbiso waayo aragnimadeeda waana mid aan dhihi karno in bulshada soomaaliyeed dhammaan heerarkii nololeed ay soo martay waxaa saameyn weyn ku yeelatay tarjumaddii ku socotay dhaqamadii bannaanka nooga imaanayay haddii aysan ixtikaag ama la dhaqan la samayn bulshadii soomaaliyeed shucuubtii ay markaa dariska la ahaayeen oo igu horreysay shucuubta carbeed oo ka xigtay dhanka waqooyiga goboladii ama goobihii ay degi jireen soomaalidu waxaa hubanti ah in uusan bulshada soomaaliyeed maanta soo gaareen diinta islaamka oo ku timid
احتكاكي عمل دقن كي يكون سبيا برشاد عربين ودوميها مدشة ترجمات دهوبان أحمد عيسى عمرو ودومي صوحر المناسبة دايا كور بحية وحيابه كل ليا أساس كمدشا سيدو أوكلان أوحا وتلمامي وحقابتي وقب صومي هوبان تانية انت اي جرتي إسكا وحقب صوي حقيقة أنا قاعد إسكا عرورنا عدي لوبا هذا العق وحين أودع على هوشو ديلي بأودع على معاني كستا أسبوع كستا يبل كستا على مجرسو معناها وحنا سشا وحن الجريحة دنانا نوصي دير وأحكم بذا مدرشة وحن يلا واحدة قرصورك ويكمل حبانان تهي فلينتا قانا حيوبي ذاتك اللي دبجوك تاه وحافلها يا واعرك تهي ودريمي سان على عاجز كاس مكا عاجز الحكيني يا واح رفنتو تيالا إلا صوصان وأقبالينا دليلة أدبا أنسو دوين ألا بدن باجرة لكن واحد جرى دليل شي واقع جدبوك تلقى عباني يبا أنقو كبني او waxaan isniri hadaliiline qofku waa isxil qaameeyo moogtahay buug buu qoray waxba ka khaldamay dawlad looma dhiibin uma tartamin oo danyo kale farmaajo kale dhalili kara ma xaq lagu leeyahay moogtahay waa inaad adu wixii aad aaminsanayd aku dhalishay aqabatid Ali Dhingad wararka Jubaland TV garow